waxaan runtii u mahadnaqayaa shacabiga gobolka Awdal iyagoon u kala hadhin iyagoo midaysan sida milgaha leh ee maamuuska leh ee muuqaalka leh aad isugu soo baxdeen idinkoo muujinaya dareenkiinna idinkoo ka jawaabaya rabitaanka shacabiga Soomaaliland ee rabo isbedelka isbedel doonka shacabiga raba idinkoo ka jawaabaya ayaan idinka mahadnaqayaa isu soo baxdeen waxaana u yahay jawaab wixii maanta aad doonaysay inuu jawaab u yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaan kaba u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay ee gacanka geysatay munaasabadan qaaliga ah. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxdii shalayta ka baxday xisbiga kulliye ee uu Gaajo Cali Jaamac ka mid ahaa, ee wasiir-ku-xigeenkii Boosta ka mid ahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa raggii la socday ee iyaguna kulliye ka soo baxay. Waa halkan maanta iska casilaa arkayseen maareeyihii hore wakaaladda wadooyinka. Waxaa gobolka saaxil iska casilay maanta saraakiil fara badan oo ka tirsan xisbiga kulliye oo uu ka mid ahaa Sheekh Saleebaan iyo rag kale. Waxaan ugu baaqayaa inta ku hadhay kulmiyana inay iskaga soo baxaan maanta haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, habeenkii iyo maalintu isku mid maaha, dawada iyo suntu isku mid maaha, shiilaalka iyo guguna isku mid maaha, wadani iyo kulmiyana isku mid maaha. Walaalayaal, waad la socotaan xaalka Soomaaliland halka uu marayo, waad la socotaan duruufaha aan ku jirno. Soomaaliland waxay u baahan tahay maanta waa haysataa fursad qaali ah oo ah in doorashadii inooga harsan tahay ayaamo yari. Fursadda qaaliga inaynu ka faa'iidaysano u baahan nahay oo aynu ka fekerno mustaqbalkeenna iyo ka carruurteenna oo aynu isu geyno cududeenna si aynu maanta u badbaadinno Soomaaliland oo ugu gudowno inaynu Soomaaliland badbaadinno. Walaalayaal, maanta waxaynu taagannahay Soomaaliland cid baa dabada haysa inay horu socoto waa kulmiye. Waxaan ku cabirayaa gabay u tiriyey abwaandhoodaan ruqa dabada laga fuushan yahay ruuxna kiin waaye ragba waa raggeediisa xaalku kuma roona. Dowladnimadeenni iyo qarannimadeenni way ruqatay, waxaana u sababa oo dhulka dhigay xisbiga kulmiye. Walaalayaal, maanta waa ka waraysaan xaalka Soomaaliland. Kulmiye wuxuu yidhi Soomaaliland loo sameeyey ma jirto. Soomaaliland wuxuu waa jeegaan iyo inta kale sow sidaas maaha. Innagu waxaynu doonaynaa Soomaaliland la wada leeyahay, Soomaaliland loo siman yahay. Taasi waxay ku imanaysaa marka aynu gacmaha isqabsanno. Kulmiye waxaa ka warqabtaan wixii ummaddu wada lahayd uu xaraashay, hadday tahay madaar, hadday tahay deked, hadday tahay dhul, hadday tahay hanti kaloo ma guurtaa
aday taa iskuulo aday taa laaymankii bilayska meel bad qabtaa miyay jirtaa maxay noo haday dadku leeyibii aadhay war maleenaya waxaynu baahanahay maanta walaalayaal waxaynu u baahannahay inaynu hambada soomaaliya badbaadino waxaynu u baahannahay inaynu hambada soomaaliya badbaadino yaynu ka badbaadinaynaa kulmi yaynu ka badbaadinaynaa kulmiye soomaaliland buu burburiyey wuxuu doonayaa inuu mar kale soo noqdo si uu dhammaystiro burburka soomaaliland taa miyaynu ku taageeraa kuma taageera soo maaha waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo isbeddelka maanta aynu taageerno walaalayaal wuxuu aaminsan yahay sidaan idiin sheegay wuxuu aaminsan yahay soomaaliland nagu leeyahay gobolka awdal waa gobol aanay soomaaliland ka maarmin waa gobol taariikhda soomaaliland ku suntan taariikhda soomaaliland kamay bilaabmin 1900kii kamay bilaabmin 1906kii kamay bilaabmin markii ingiriisku inoo yimi 1884kii soomaaliland intaa way ka daaweyn tahay waxaa halka ka jiri jiray boqortooyadii adal soo maaha waxaynu doonaynaa taariikh la wada leeyahay inaynu samaysanno gobolkani waa gobol ku suntan wax soo saarka waa gobol ku suntan tacliinta waa gobol ku suntan geesiyaal badan halgabayaal badan culimo mutacallimiin macallimiin mufakiriin intaba waa ay ka soo jeedaan gobolkan oo soomaaliland ku faanto waxaa ka mid ah kuwii ugu dambeeyey haddaan ka soo qaado sheekh muuse jaamac goodaad ilaahay u naxariisto waa ka mid ah sheekh cabdillaahi sheekh cali jawhar waa ka mid ah brofesor saleemaan axmed guuleed waa ka mid ah xaaji daahir cilmi waa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore soomaaliland cabdiraxmaan aw cali waxaa ka mid ah madaxweynihii soomaaliland daahir riyaale oo soomaaliland gaadhsiiyey ictiraafkeeda meel aan cidina gaadhsiinin hase yeeshee maanta uu hoos u soo riday xisbiga kulmiye walaalayaal waan jecelaynaa erey ka idhaahdo arrinta saami qaybsiga arrinta saami qaybsiga maalin dhaweyd oo dood la doodayay waa ka warqabtaan muuse wuxuu yidhi saami qaybsigii waanu dhaqmaynaa ma sidaasaa halkan waxaan ku hayaa warqadii tabashada ee reer awdal ay ku dhammaayeen salaadiintoodu garaadadoodu iyo waxgaradkooda waxaan walaalayaal idiin sheegayaa waxaan idiin sheegayaa waxa laga qabtay iska daayay inaan laga soo jawaabin yaa laga soo jawaabay yaa laga soo jawaabay ma haddaa muuse la weydiiyo goortuu dhameeyey saami qaybsiga walaalayaal waxaan rumays nahay walaalayaal waxaan rumays nahay waa rumaysnahay in reer awdal ay mudan yihiin in laga jawaabo tabashooyinkooda in laga jawaabo oo weliba wax laga qabto waa ilaahay ka murayaa inuu nagu simo oo wadani ku simo oo aniga igu simo
waxaan ballan qaadayaa cabashada inaan wax ka qabanayo. Gobolka Awdal waa gobol qani ah, wuxuu u baahan yahay in la koriyo dhaqaalihiisa si taa loo sameeyo. Waxaanu wax ka qaban doonaa wadada Jabuuti iyo Boorame. Oo kobcin doonta dhaqaalaha iyo isu socodka, oo abuuri doonta shaqooyin fara badan oo dhallinyaradu hesho. Waxaanu wax ka qaban doonaa madaarka Boorame oo sahli doona isu socodka iyo fududaynta. Waxaanu sahli doonaa isu socodka Jabuuti iyo Soomaaliland iyo arrinta la wayacdo ee dhibaatadu ka taagan tahay ee cashuurta faraha badan ee laga qaado shacabka. Waxaanu wax ka qaban doonaa oo aanu dhibi doonaa sida la sheegay cashuuro fara badan oo xaddhaaf ah oo laga qaado dekedaha gobolka Awdal. Arrinta tacliinta, gobolkani wuxuu ku sugan yahay inuu yahay hooyga tacliinta Soomaaliland. Waxaanu samayn doonaa in wax ka beddel lagu sameeyo tacliinta Soomaaliland si tayadeeda kor loo qaado. Waxaana Awdal noqon doonaa xudunta tayeynta tacliinta Soomaaliland. Walaalayaal, waan jecelahay inaan kelimad ka idhaahdo saaxiibkayga aanu tartamayno ee xisbiga kulmiye iyo kulmiye iyo shalay waxay yidhaahdeen. Marka uu kululaanayo, marka uu xumaanayo mashiinku wuu kululaadaa, soo maaha? Gaadhigu markuu xumaanayo wuu kululaadaa, kulmiye wuu kululaadaa. Kornel Muusara wuu kululaaday. Waxaa kululeeyey dhoola tuskii Wadani ee isniintii lasoo dhaafay. Laakiin waxaanu ogeyn ta khamiista dhacaysay. Saw sidaas maaha. Saaxiibkay waxaa ka muuqatay cabsi, waxaa ka muuqatay kalsooni darro, waxaa ka muuqatay cadho. Waxaa la yidhi fiintu roobka daaya kama warwarto, laakiin waxay ka baqataa roobka soo socda. Waxay la tahay duufaanka soo socda iyo natiijada doorashada ayay ka baqayaan. Waxaa ka warqabteen laga bilaabo Diisembar waxay wadeen khuraafaad. Marka hore waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo shacabiga. Waxaan kaloo jecelahay inaan u duceeyo marka hore musharaxa kulmiye iyo kulmiye naftigooda. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu daa'if tegey, Nabi Maxamed markuu daa'if tegey si uu u gaarsiiyo dacwada, way shideen beer daa'if. Marka waxaa lagu yidhi habaal si loo rogo reer daa'if. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waan u ducaynayaa. Markaa ducadii nebiga yidhi horta ugu ducaynaa reer kulmiye. Allahuma afir lahum fa innahum laa yaclamuun. Thank you.
keenayaa kulmiye been abuurka kulmiye intuu been abuuro ayuu haddana isagii rumaystaa beentu abuuray waa ka warqabteen bishii 2019 sanadkii hore mar aanu Nairobi tagnay waxay sameeyeen sheeko iyo sawirro ay isku kabkabeen waxay la hadleen wargeysi wargeysyada ka mid a Nairobi ka soo baxa waxay ku qoreen sheeko oo ah inaan la kulanay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya joornaalka anigiibaa la hadlay hargeysa jooga wuxuu ii sheegay in hargeysa lagala soo hadlay qofkii la hadlay wuu ii sheegay lacagtay u soo direen buu ii sheegay joornaalku markii dambe wuu beeniyey waa ka waraysaa sheekadii tv-ga kalsan sheekay ka sii daayeen ay leeyihiin waxay la kulmeen farmaajo beriga madaxweyne mu ahayn tv-gii wuu beeniyey warkii sheekadii unbay haddana dab u sameeyeen oo kabkaba waa is leeyahay inay ka waantoobaan warka ay isku kabkabayaan haddaad daawateen cajaladii yarayd ee xamar laga sameeyey waxaad maqlayseen in dadka magacayga xitaa may aqoonin nin baa ka hoos hadlay wuxuu lahaa ciradha ciradhaha waanu haynaa waanu haynaa ninkii lacagta diray waanu haynaa ninkii hawsha galay ee dhameeyey intaba waa lagu yaqaanaa waxaan leenay kulmiye wanjal madaxweyne laguma noqdo beena laguma noqdo waa loo baahan yahay inaad barnaamijkaaga ka iibiso dalka saaxiibkay muuqte kaadh unuu yaqaana kaadh keliya waa kaadhkii uu xoqay 1994kii laakiin kaadhkaasi waa la isticmaalayo de waa laga baxay soo maaha huu dheer buu noqday kaasi waxaan isweydiinayaa qof wuxuu ku guulaystaa ama ku guul daraystaa waa taariikhdiisa marka waxaan leeyahay xamar yayna waxba ku meeraysan nin walba taariikhdiisa waa la yaqaanaa waxaa ilaahay mahadiya shalay markay lahaayeen arrintaa ka hadlayeen kulmiyaa ku dhawaaqay markuu soomaali weyn ka hadlayey ha noolaato ha noolaato muusena wuu dhinacfadiye marka waxaan leeyahay quluubtooda quluubta kulmiye waxay ku jirtaa soomaali weynsi dadka ku eedaynayaan ilaahay baa ka sifay bal hadda waan xasuusiya muuse ereyo kooban saaxiibkay muuse waxaan leeyahay miyaad ilowdin inaad madaxweyne hadda ku dhisay ee kootaa kuugu xidhay inaad musharax noqoto ee kootaa kuugu xidhay inaad guddoomiye noqoto inaad jidgooye u gashay ood la beegsatay din fiiraayo miyaad ilowdin miyaadii la wday in lagu haysto oo aad ku sultan tahay dilka halgabayaal badan oo snma miyaadii la wday 1994kii inaad ducadii iska diiday oo aad dagaal sokeeye riday miyaadii la wday in ka badan 2000 oo inan oo xabaalihii dagaalka ku dhintay inay ku aasan yihiin burco miyaadii la wday miyaadii la wday
إنهم مدحوين عيال حفيز كوندا شيء أدوه عن شبتي إذا كان رصاصة كنت الله مدحوين كاريا كبدي عبد الرحمن أحمد علي يا انتاس تدعو كم إذا قبيدي القارية تدعو كم إذا قبيدي القارية أولم أيا هدانكو كو كردا قبو مويه كترين قرا دي وايا أرق إلا محمد تدقيت واكلو كدر يا انت واكلو رقمتا بنتي لغا سميين موديشو ايو بيني تي في لغا سيدا يا يبرشة تي في سو كما رقمتا واكلو كدر يا انت سو كتوب قنانا دي موسى ايا فاقي لشتر دي waxay tiriyeen mujaahidiin fara badan oo dhintay oo sanam aha mujaahidiintaas waa la ilaahay u naxariisto oo dadkii su'aal gabantii badan way dhintay waxaan maleynayaa waxa soo haray oo intii dhuuman jirtay waa la ilaahay muuse mujaahidiinta aada qabuuraha uga yeelay waxay ka doorbidi lahaayeen inay aakhira iska joogaan inay maqlaan muuse biixii baa uu sharax u ah madaxweyne soomaalida waa le saaxiibkay muuse mujaahidiinta aad xabaasha ka soo toosisay iyo madaxweyne maxamed xaaji ibraahin ciyaal waxay ka doorbidayaan inay aakhira iska joogaan inay maqlaan muuse biixi baa madaxweyne musharax uga ah soomaalida waa ku soo gunaanadaya shacabigana ugu celinaya himiladaydu anigoo musharax madaxweyne iyo himilada xisbiga wadani waxa weeye in la helo somaliland dal keliya shacbi midaysan iyo dal midaysan oo aan ahayn jeegaan weeye himiladaydu waxa weeye in la helo qaran madax bannaan oo ka mid noqda dalalka dunida lana helo ictiraaf buuxa himiladeedu waa taas taas ku meeraysanaysa maaha barnaamijkaygana dadkaan u soo bandhignay waxaanu doonaynaa in shacbigu lagu doorto barnaamijkayaga ma rabno in shacbigu lagu doorto sawirro photoshopisa aanu meelaha ka soo ururinay awdal ha guulaysato soomaalilan ha guulaysato kulmiye kadeedkiisa hayna dhaafo hayna dhaafo bedelu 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 waa salaamati الله يا ابو انصر يا مستر كمية يا كلي انت ليلة واحد
صرح ملوحيني وصرح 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 ملوحي